دوغين وفليي مرايكانكو لالا ايكتي حراء القاعدة دوليادة هايو كوتسا لا سوريا ايا لاقو ديلي بغول قف سيدا واحدة الدفاعة اي بنتان قنكو اي شيغان دوغين تاسي ايا لاقو فليي امركي وقودن بيي وبيحيي مدحويني هوري مرايكانكا براغ اوباما افايان واحد لاي بنتان قنكا كابتن جيف ديفيد ايا شيغي ان حراء القاعدة دو او كوتسا لا قوبل كا ايدي اي كوتا ببريين داقال يهانو تان ايو لابدا كون يصدحي طومنكي ويرارك دوغين تا وحاكا قيب قلي diyaaradaha B-52 iyo tira aan la sheegin oo ah diyaaradaha aan cidina saarnayn ee drone-iska Captain David waxa uu sheegay in weerarka looga hortagay howlgalada tababarada waxana niyad jabinaysa xagjiriinta kamid ah ama la shaqeeya al-qaacidada ee Suuriya ayuu hadalkiisa ku daray wuxuu tilmaamay in dhawaan ay qaadeen weeraro ka dhan ah al-qaacidada oo guul ku dhamaaday weerarada waxa lagu fuliyay si degdeg ah waxana lagu curyaaminayaa awoodda al-qaacidada iyo in la marin habaabiyo madaxdooda ayuu yiri duqayntaasi ayaa kamid ahayd hawlgalkii labaad ee ugu ballaarnaa ee la fuliyo saacadihii ugu dambeeyay ee madaxweyne Obama weerarka kale Obama uu amray ayaa lagu fuliyay dalka Libya waxana lagu dilay in ka badan 90 qof oo lagu sheegay inay Daacish u dagaalamayeen sida laga soo xigtay saraakiisha dalka Libya weeraradu waxay ka dhaceen deegaan miyiga oo xiro u ah ururka Daacish ee Libya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa warbaahinta ku eedeeyay inaysan daacad ahayn kadib markii ay ku warameen in dad badan aysan ka qayb gelin munaasabadii lagu dhaarinayay Donald Trump ayaa sheegay in 1 million iyo barqof ay ka qayb galeen munaasabada balse cadeyn muusan bixin Donald Trump ayaa yiri waxay u muuqatay in qiyaastii 1 million iyo barqof ay joogeen goobta markii uu hadalka ka jeedinayay Capitol Hill jimcihii sidoo kalena afayeenka aqalka cad ayaa sheegay in taageerayaashii abid ugu badnaa ee munaasabad daarin ka qayb gala ay ka qayb galeen daarintii Donald Trump labaduba ma aysan keenin cadeyn muujinaysa in taageerayaal badan ay joogeen Capitol Hill balse sawirada ayaa muujinaya sida ay u kala duwan yihiin midii Obama ee 2009kii iyo tan Trump ee 2 maalin ka hor dhacday sawirka waxa ka muuqda in dad aad u badan ay joogaan meesha Obama lagu dhaarinayay halka xilligii Trump ay goobtu muuqatay mid ay dadku ka yar yihiin dafa caalamka waxa ka dhacayay isu soo bax lagaga soo horjeedo maamulka Donald Trump dibad baxa ugu weyn ee gudaha Mareykanka wuxuu ka socdaa magaalada Washington halkaas oo qiyaastii 500,000 qof ay isugu soo bixeen banaanka sidoo kale New York waxa ku dibad baxaya ilaa iyo 400,000 oo qof halka Chicago iyo Los Angeles ay isku soo baxay ka socdaan ujeedada ayaa ah in la muujiyo in xuquuqda dumarka la dhowro qaar ka mid ah dadka abaabulay isu soo baxani waxay sheegeen in xuquuqda dumarka ay halis ku jirto inta maamulka Donald Trump uu shaqeynayo Donald Trump marna uu kamuusan hadlin arinta dibad baxayaasha xilli uu booqanayay xarunta CIA-da ee Virginia hase yeeshee waxa uu dusha uga dhacay warbaahinta oo si kulul u cambaareeyay waxa uu sheegay in saxaafaddu ay abaabulayso khilaaf dhexmara maamulkiisa iyo laamaha sirtoonka madaxweynaha cusub wuxuu ku celceliyay aragtida uu ka qabo wariyaasha oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa ugu daacadnimada xun aadamaha caalamka ku nool sidoo kale ana afayeenka aqalka cad ayaa weerar noocaas oo kale ah afka kaga qaaday saxaafadda iyo saxafiyiinta waxaa jira hadallo badan oo ka dhex socda warbaahinta oo ah taam cadaaladda in la horkeeno waxaan halkan u joognaa in arinta labada dhinac ay noqon karto waxaan doonaynaa in saxaafadda aan cadaaladda horkeeno oo la xisaabtano ayuu yiri Mr. Spisa laakiin hadalkiisa kadib wuxuu diiday inuu dhageysto su'aalihii wariyaasha goobta ku sugan ay waydiinayeen madaxweynihii hore ee Gambia ayaa gaaray dalka Equatorial Guinea kadib markii uu isaga baxay dalkaasi si shaqada uu la wareego madaxweynaha cusubi madaxweynihii hore ee Gambia Yahya Jammeh oo dalka ka baxay kadib heshiiskii iyo cadaadis ay saareen dalalka galbeedka Afrika ayaa hadda gaaray dalkii uu ku socday wuxuu Equatorial Guinea ku ahaan doonaa qof iskii isaga musaafiriya dalkiisa wuxuu dalka ka baxay kadib heshiis ahaa in madaxweynaha cusubi Adam Barrow uu xilka la wareego Barrow ayaa ku guulaystay doorashadii bishii December ka dhacday Gambia madaxweynihii hore waxa uu dalkiisa ku qalqaliyay inuu dalku ka baxo ururka dalalka galbeedka Afrika dalalkaasi ayaa diyaariyay ciidamo xoog uga qaada xilka madaxweynihii hore ee dalka Gambia Yahya Jammeh hadii uu isku sii dhajiyo Jammeh ayaa markii hore ogolaaday in doorashada looga adkaaday balse dib ayuu ka diiday wuxuuna isku dayay inuu maxkamad geeyo si dib loogu noqdo codeynta dalalka galbeedka Afrika waxay hadda sheegeen in ciidamada halkaas
halkaasi la geeyay ay sii joogi doonaan xuduuda ilaa amniga ay ka xaqiijinayaan. Mr Barrow waxaa la filayaa inuu dalka dib ugu noqdo, haddaba weli wuxuu ku sugan yahay dalka Senegal. Ciidamada wadamada galbeedka Afrika ayaa hakiyay qorshahoodii military ay doonayeen inay ku farageliyaan dalkaasi. ciidamadaasi ayaa Khamiistii ka tallaabay xuduudda Gambia saacado yar un kadib markii la dhaariyay madaxweynaha cusub ee Gambia Adam Barrow, waxaana Adam Barrow lagu dhaariyay gudaha safaaradda Gambia ay ku leedahay dalka Senegal. In sidaasi uu ku tago Yaxye Chama waxaa diidan ururada u doodaa xuquuqda aadanaha oo ku eedeynaya inuu tacadiyo geystay. Waxay doonayaan in cadaaladda la horgeeyo si loogu ogo dembiyada loo haysto. Waxay ku eedeeyeen madaxweynihii hore ee dalkaasi Yaxye Chama inuu xarig, jirdil iyo dil lagula kacay siyaasiyiin mucaarada maamulkiisu 22-kii sano ee uu jiray.